ubad ay tiradooda gaarayso ilaa iyo 11 oo iskugu jira agoon iyo rajo ayaa maanta hay-adda Aldeeq Foundation Group oo kaashanaysa walaalaha muxsiniinta reer Switzerland guddoonsiiyeen agabkii ay ku waxbaran lahaayeen oo iskugu jira buugaag, qalimaan iyo uniform. intaba ardaydan ayaan horay u haysanin waxbarasho. gudoomiyaha hay-adda Aldeeq Foundation Group mudane Cabdishakuur Ashkar iyo maamulka iskoolka Al-Suhayb Primary and Secondary School mudane Xuseen oo iskaashanaya ayaa damaanad qaaday mustaqbalka iyo waxbarashada ardaydan agoonta ah. mar uu ka warbixinayay gudoomiyaha hay-adda Aldeeq Foundation Group cidda soo gaarsiisay agabkan waxbarasho ubadka kan ayaa uu yiri: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتيم كالديق فورميشن جروب فريدس مقالة مقدشو gaar ahaan xaafadda Kaabuday oo maanta aan ku sugannahay kambeynka cibaadada ahaa ee aan ciyaalkii yatiimta iyo aqoonta isku jirtay inaan fahansiino deeqdii waxbarasho ee noo soo dhiibay walaalaha jaaliyadda walaalaha Switzerland gaar ahaan siin doonaa waxaan u guddoonsiin doonaa qof Maamo Kuuso waa ayeeyo 8 ka mid ah ubadka kan halka Marwaluul ay tahay 3 ka mid ah hooyada ubadkan. waa kuwan ayagoo ka hadlaya dareenkooda. alxamdulillaah ana shukr ilmahayga waa ku mahadnaa oo ku shukrinaa khayrkan iyo khayr badan Allah siiyo deeqdan aad ugu farxan ilmahayga iskool aan ii ahaayeen oo maanta waxbarasho ii heleen oo iskool ii heleen wax iiga farax badan ma jiro maanta aad idinku farxan waa ku faraxsan maanta ku faraxna aad baan ugu faraxnay haye maxaad ugu duceynaysaa walaalahaas aad oo xaq ilaahay ku hadiya ugu duceynaa ما شاء الله جزاك الله خير يا لنا هاي كذا